بسم الله سلام الله عليكم مدن يا الامر وين اما ان رابطها ديگي كوريتا دينتا اهو هكذا وادا عشاركي صدن اسدهات بوغ براكتيس ان بروغنس كاسو مروال بأساسين قد بيو مالن ادن انجريس اسلامر كاسن قرب ايو كسياين رب العزة كساكو بهذا مالمين تن نبدي ايو البراشو ده جيل ان رابطها ديگي كوريتا دينتا اهو بوغن ميلوال باد الروغ تهو بادن باهن تولي با سوغو فاسيرين افكام صوماليغا لباد لماذا لها جدود مايكي محاقق كهلا كورتي ادغوه نيك لهاريرتي ايميل كادريس جي يوسيه adaminkreese@hotmail.com Out of the darkness Nearly a week passed before the girl was able to explain what had happened to her. One afternoon, she set out from the coast in a small boat and was caught in a storm. Towards evening, the boat struck a rock and the girl jumped into the sea. Then she swam to the shore after spending the whole night in the water. During that time, she covered a distance of 8 miles. Early next morning, she saw a light head. She knew she was near the shore because the light was high up on the cliffs. On arriving at the shore, the girl struggled up the cliff towards the light she had seen. That was all she remembered. When she woke up a day later, she found herself in hospital. Arday acharkun wali ba kadhisnya wala linka saw biri position iska mameelayaalka naxwaga ingiriiska kadhisnya out of the darkness wali ba ha out binanka ku eh of the darkness mugdiga dag wali ba leen isticmaalay mugdi darkness no wali ba mugdigu magaagibu dag ileen markaas sifin nagade mugdi ehu dag wali ba mugdi eh darkness no wali ba mugdigu nearly dawanti a week macni todobaad sitman afteliyani ya todobaad macni todoba maalmood ama todobaad macni ka dhawaan todobaad past todobaad leh gudubi waqti ka dhaw before kor anti macni waqti todobaad leh gudubi eh ku hor anti The girl Gabertu was able to معني تضباد وقت لها قدبي كهر The girl Gabertu was able to ولبا أوذو كرتي Explain انتي يشرح ده What ولي had happened دي تو كدي هار يكدي معني تضباد كهر مد لها مودي Gabertu ولبا أوذو كرتي تضباد كاس كوريدو مركن ولي بقى وذكرتي انتي اشرح ذو ولي اكدي وان افترنون قلبتو شي ايه set out ولي بقى هكا شرعتي اما هكا هريمتي from the coast معني دونة هرتي ولي بقى دون هكا ودتي اما دون هكا كلا دقا جدي the coast حيبت يدون هكا كلا دقا جدي in a small معني شي ايه set out ولي بقى معني هكا نقاق داي ام هكو تبتاي from the coast ها هيبتو ولي با هكو لطبتاي ان يدو سارن a small boat دون ير يدو سارن اي هيبتا هكو تبتاي هيبتا هكا تبتاي يدو دون ير سارن and the boat and was caught ولي بانا معني قبصداي in a storm دوفانا قبصتي ها تلولي وينال اركور معني تلولي علوس اما دوفانا جبرتي قبصتي دونتي towards evening معني وقت مقربك ايه معني وقت مقربك كايدن the boat don't strike ولي با معني كدونتي اي rock sheet يا كدونتي اما جمل سدي اسن كساسان ما ولي بد جملك يا لدتي the boat don't strike ولي با كدونتي اي rock جملة جبلة كدونتي and the girl جبرتنا
jumped into waliba ka booday the sea macni baddi dhati iyo ka booday ma wali doonti jabal ka dhawanti iyana badda ka dhah booday then ku badisha shi iyo iswaam hadabaalati tu waliba han dabaalatay the shore dirka han dabaalati dirka dirka baddo macni heebto dirka han dabaalati ama dirka han dabaalati after kureed maddi ama after kureed maddi spending iyo hagilidi the whole night haminki oo dhan madii hagilidi in the water bio macni haminki dhan markii biyo qaadatay that is sidii han dabaaladaas during that time anti waqtigaas la ka gudu jaray she iyo covered waliba ha goitay a distance masafad deras of 8 miles 8 mile masafad deras ha goitay mile kana mitir kilometer ibaro ali sahorki next morning herabti higdi sahorshe she iye so waliba aragtay a light head madan naleeda aragtay nal ha muugdo aragtay she iye knew waliba ogaatay she was near intii ahaan dhawaati the shore dirka ama xeebta intii ahaan dhawaati ogaatay because my wali shore waliba leeray meel markabka markii dekada kridida broosima dhikadaw markan dirka lay ma aha ma heebta lay ma aha markaas she saw waliba aragtay a light head madanna leeda aragtay she knew waliba ogaatay she was near intii ahaan dhawaati the shore dirka because my wali the light nalka was high macni ko waliba hay eleenku ah up eleenta on the cliffs oh macni cirifyada irifyada elentis macni geeso oo macnihi dekada ama xeebta elentis koosu surugahay on arriving koyowki koyesi at the shore xeebta madi koyowki koyti xeebta koyowki koyesi xeebta gabarta the girl gabarta struggled koyowkas gabarta waliba ka dadaalay struggle waliba halgan wal ere dadaal wal ere jihad jihadna quraan ama carabiyu carabigana quraanka leh ka dejiye jihaad markan may laka macnaay jihaadkan oo lis dilow oo dadka macnihi gaalada lala dagaal mawlay mal ero koro jihaad waliba waa dadaalu af soomaaliga marka la macnaaya dhan walbi gale naf macnihi nafta ishaydhan inteeda la dadaal ama la jihaad owlaada inteeda macnihi ka jihaad islaanta inteeda ka jihaad howlo badan a jara markan si kastaba haato during inti liku guda jari that time waqtigaas she covered waliba gabirtaha goitay a distance of 8 miles masaafad deras 8 mile iyaha jartay early next morning herabti higdayna waqti saahorki she saw waliba aragtay a light nala aragday ahead macni mada naleeda aragday ama nal hamuugda she knew waliba ogaatay she was near intii ahaan dhawaati the shore girka because my wali the light nalka was high up on the cliffs dirka elentisa macnihi surinaay oo cirifyada ah on arriving koyowki koyesi at the shore dirka the girl gabarta struggled up waliba ka jahaaday ama ka dadaalay the cliff waliba ka dadaalay cirifka ka dadaalay towards the light oo nalka ka eedan she had seen iyaha aragaas macnihi nalki iyaha aragaasay cirifka ka eedan iyaha ka dadaalasay han helgamaas intiyaha deerta that was taasna waliba haytay all walaagi she remembered iyo xasuusatay when madii she woke up iyaha kati a day later maalinka bacdishe she found herself in hospital iyadoo cisbitaalka jarta is aragday ani waa sheeku of mir daboolamay wali is-xasuusaday dhibkii usaamari sheega xaatiska han raabta hadiiga ee kuriitaha dhintaa oo suuganta mayka geeka waliba ka qaadaane haddii ilaahay uu sakaraal nagada suuganta abwaan maxamuud xaaji maxamed tarash abwaanka abwaane koonfur galbeed soomaaliya abwaanka wali beeray lambad daheedo ii deer kowaleya markaasa waliba raasiyey
adablaagi darmoog dooyki ii adablaagi darmoog damir kayme e diinsoor i barder dolow he gasje inti kismaaye damir kayme e deginki abooga inti ana daleelay kiroga harbiyo eray wali balay hatan isan ko walaagin dhacsada leeyay waabane saraarka ee ii warnya maguksumaw walla tuugi weysaado mukshe wasag i dhoobe e wajeer onsho mugooya walba min taraw waroosho afka fuulan hareed wangmay tahan e wubiya qulqulaw wentaabko meeli roogo waran haysada wirdaarna ling araana walyaabi maalintii nin isku weeray weliimadii gaaladii ii waayeelintii ulmaado waxa tareengaa walwiinkoo hallaawi wadaanta eelkoo ka dhiday ay walkiintare wadaanta eelkoo ka dhiday ay walkiintare jinka walweeldhadii ilay haddii wiligaa sugaasa jinka walweeldhadii ilay haddii wiligaa sugaasa warshado burqadaayaan waa way koo haysgow ilay sanka la weydiyaaso walyaabi wang mayaagay weejidow walkiin hiiliyow i walaal horbaan waaytay weejidow weejidow ada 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 walaala lakiin waay walnyanyaanka ii wiirka ii daweede weli ayin ogaatay weejidow talooy waqtikii galay weysaasoy tukoy waa ko aftiinow ummato badi dhiifto iriido haguuntii amantii dhiyaas waayeelka iyo ogaadee waayeelka iyo ogaadee ma ani isdhuumiyey idka ma dheegaa uuy uuy idhe ani isdhuumiyey idka ma dheegaa uuy uuy idhe alaabta farjiye arbaadaho sabti inkuweel ehin la ere isniintoho ed inkuweelon ehin la ere idka ma dheegaa idka ma diidaa afkay makuusaa ehin la ere adduun fiyaaw ii kii ashanhayna ii erinyo sabig ee umata shaahide lan aafamaad qaboo isjiriisiyaayo doo abooshe ii aan rabka jiisow amurtisa oga adiina abbaayow adiina iyeyow irkun wiinantis lan inkarelay fadaw iyey maka aaminaa iyey maka aaminaa ogaaw maka aqbala adiina iyeyow adiina abbaayow irkun wiinantis lang inkirelay fadaw ogaaw maka aqbalaa iyey maka aaminaa ani isdhuum abtiyow been ibara arlaadun taale warheedhe abtiyow been ibara arlaada taale adii dooga jara anjaraadaho fiing inkuweel ehin la ere ideedoho abag inkuweel ehin la ere isniintiyood arbaa inkuweel ehin la ere jamaadaho sabti inkuweel ehin la ere waraan afkay makuusaa ihin la era adi dooga jara ajiib ay walkagaadahe out of the darkness mugdiga banaankashay nearly a week passed before ka hor dhaanti sitamaanha gudubi dageel gabartu was able to waliba awoodi kartay explain intii sharaxda what had happened wala iyo tuhaar iyo kadhi one afternoon galab she set out from waliba iyo kutabtay the coast xeebta in a small boat iyadoo doon yar wadata and was caught in a storm duufangana qobsatay towards evening goor makrabki ee the boat don't struck a rock jamela ka dhawantay and the girl gabartina is jumped into the sea maanyada ka boodi then ku bacdisha she iyo so swam to the shore dhirkahan dabaalatay after spending the whole night kureed maddii ahamiinkii oo dhan hageliyda in the water biyo during intii lagu guda jaray that time waqtigaas she covered iyo waliba hagoyta a distance masaafo deres of 8 miles 8 mile early next morning hiraabodkii maalintii dambe she saw waliba aragtay a light head madanaleed ha muuqda she iyo new waliba ogaatay she was near the shore intii garkahan dhawaatay because my well the light nalku was high up on cliffs on the cliffs macnii dherite iyo ka eedinay ama elin kahay on arriving koyowkee koyesi at the shore xeebta the girl gabarta struggled up waliba ka halgantay the cliff dherkiya ka halgantay towards garkaasay oo ku eedin the light nalka and the light nalkaasoo she had seen iyo aragaasay that was all she remembered taasna waliba hayta wali xasuusatay when madi she woke up iyo hatoosti a day later maalinku bacdishana she found herself waliba aragday naftiya oo in hospital jiif
comprehension and braces waliba fahan gaaban answerka jawaab la kaari this question is su'aalagu in not more than walanka badan 965 words leading ishan eray walanka ka badan in ka jawaab ko when did the girl gabarta set out from the coast xeebta ka shariicati was she yeah, caught in a storm duufanka qabsatay or not in bonito ma qabsana an iyo jawaabta lafada intin in iskir maaha waliba lana One afternoon hal galab iya the girl gabarta set out from waliba ku tabtay the coast xeebta and was caught in a storm duufan iyana qabsatay number lama did her boat dontia strike a rock jabal ama shida ka dhawantay or not in bonito ma ka dhawan did she iya jump into the sea biyo dhatiyo ka booday or in bonito did she iya remain in the boat donta ka hirti so iya lafaday jawaabta intan in iskiir waliba lana her boat dontia strike waliba ka dhawantay a rock jabal ama shida ka dhawantay so sidaas dartiya she iya jumped into the sea badak dhatiyo ka booday number 7 how many miles mega mile did she iya swim that day that night همين كس ميغا مايل إياه معنيه هادبالتي جوابتو ولي بلنا شياد اسوام ولي بهادبالتي a distance of 8 miles مسافة ديرس 7 mile لمبر أفر when did she reach the shore اما ديركها ديرتي on early of next morning she reached the shore هرابتي هكدي ساهور كياه ديرتي ديرك لمبر شان what had she seen iyo maya ka aragti high up on the cliffs garirka ilentiyo did she iyo climb up or not iyo macnihi ha kortay garkaas or not misona ma korn an iyo lafada jawaabta intin iskiir waliba lana she iyo had seen waliba ha aragday she iyo had seen ha aragti high up she had seen waliba aragday a light high up on the cliffs macnaheen nal oo dhirata ilentiyo eh and she climbed up waana ha korti dhirki lumberly it where ante did she find herself a day later maalinku bacdisha inta iska aragday a day later maalinku bacdisha she found herself in hospital iyadoo cisbitaal taalo is aragtay composition curiso Rewrite read and oral carry these sentences jumladogun using adigo isticmaala the correct verbs ficilla saxda ah and joining words erayo walin iskiiraw One Saturday maalan galab eh I wanted an waliba fadaay I needed an waliba fadaay to go to a football match ma isticmaalan want I wanted an waliba fadaay to go into an ambaha to a football match ciyaarta ku banooniga lugto It not only neither rained all day. Wali balana. It not only rained all day. Maalantii oo dhan roob lay magu badane. But it was cold as well. Hata qabow jiray. But yeso ka qaadana tan. So yeah, so sidaas darti I stayed and waliba iskroogay at home yeah, and wait maran I stayed at home ida iskroogay an iyo badkay qaadan an iyo qaadan and watched waliba na fiirsaday look maran and watched waliba na isku fiirsaday the match ciyaarta on television ka isku ku fiirsaday jawaabtu oo macni kooban waliba one Saturday I wanted to go to a football match one Saturday I wanted to go a football match. It not only rained all day, but it was cold as well. So I stayed at home and watched the match on television. Letter writing work at the settling row. Arrange ready and we deal carry the following heading. Iwanada hadarer in the correct order. Put nickel carry in full stops. Ruxial dik kalakari or commas mbonito shall rabial dik when where male necessary link kumarman am malkumarman kan eta ani iwankun adis has grimspy / lines 17 Holland st eglan 18th may 19th aditosiastas
key structure is waliba furyaalka dhismooyinku where ante did he go usambahi symbol bastio he also went to the cinema shaleemada ambahi compare barbardhiga la keri key structure 29 for dismatic labaat isagal read akri la keri these sentences jumladu ugu carefully si taxadar leh akri pay close attention ka taxadar la keri to the words erayo in italics of fartaje jifta kajar we una can oven badana use isticmaal korna la keri phrases kooxo erayo iswada isticmaal korna like this hang hat iska e to answer jawaabo questions معني to answer question is una jawaab su'aalon ka jawaabna beginning with hanas oo ka bilaawda where or which direction tilmaanta which ama where phrase with to and from mama use isticmaal al carry phrases isticmaal like this hang hat iska to answer si aadan ka jawaabta question is su'aalo beginning ka bilaawda with where or what kanagan read acrylic carry these sentences jumladu ugu carefully si taxadar leh acrylic pay close attention ka taxadar leh carry to the words erayo in italics of fartaje jifta kajaran we can often una badana use isticmaal korna phrases isticmaal korna like this hang hat iska e to answer si unanka ka jawaabna question is su'aalo beginning su'aalagaas oo ka bilaawda with where or which direction tilmaanta where ama which A phrase with to and from He was flew to waliba anduulay Washington and Bobby last night Okay hata ana dhaafi He was will be flying from waliba us haka duulo doone ama haka buubo doone Washington to waliba anduulo doone Chicago on Wednesday arbaada Gaddi wargada Maili leeyi B phrase with into and out of ya baradan Where is Betty? Aw lanka leero Betty. Ah. Ama gabartii leero Betty out. She has just gone hata and Betty to the kitchen. Jikooda hata and Betty. Where did you other ante throw ante kaganti that piece of paper? Warqadaas jabkaasi warqade ante kaganti. I and threw it out of the window. Dariishada kagami. See, phrase with four. We una set out for the village. We una set out. Un waliba. We una set out from. Waliba kutabane the village. Gereerada ama tuulada. Waliba katabane ama haafada. Waliba katabane at 6 o'clock. Tumila masa next morning. Hiraabta higd. Ama birito. George Lankil Erau has left. Kutabi. For Scotland. Scotland ya kutabi D phrase with towards the car baburka came koy towards me ana toskay macni ani hay tosiyo she ya iswam towards the shore ya dirka tos ya han dabalat C E phrase with at the boy kurika threw a stone at shida kagami a dog ake a shit kagami ake me a shit kagami It's rude to point معني it's rude كاك انت to point at a people ها انت دب لطل ماما exercises ليليو answer كجواب الكاري this question is سؤالوغون about the passage قرميدا كساب سنينك كجواب كو where did the girl انت قبرت set out from هكا شرعات ولي بلنا The girl gabartu set out from the coast. Aybta ka shara'at saasa saan. Number 11. Where did she jump? Inta ka boodi. She jumped into the sea. Bada datiya ka boodi. Said. Where did she swim? Inta andabalati. She swam towards the shore. Irkitos jay andabalati. B. Sabalai gilgiliya lakari. The missing word is arayolo waisinyo in the following sentences. Jumladu hadarera. Ko. Tell him and shaga lakari to come and tell sukoi. Ma isticmaalan. Phrase ina isticmaalan. Tell him and shag to come in and tell sukoi my office hafiska ka tell sukoi. I want an oliba faday to speak to him inti an usil hadala. Number 11. The ship markab ka sailed ha sharaa adi. Dash dash. Ma igliyan meles. From.
sailed from waliba ku shareecaday the harbor dekada and disappeared from sight hatana macni illa maqobadaas ha mug belly a team bidiyo number 7 we on a clean bed corny dash dash mailen on we clean bed on waliba corny the top elenta of the mountain burta elenti e corny number 4 the team kooxda set out shareecati dash dash mailian mailes from the team macni team ka ama kooxda set out from waliba ku tabay australia australia ku tabti yesterday shalay number 5 this ship markab kun sailis dash dash mailian sailis from waliba ku tabay venice mail mail raw to waliba seeday london once a week todobaadkii ba maddo number 6 he us aimed us waliba shishay dash dash mail binan mailian at he aimed at us waliba shishay the bird shimbirta shishi fired one habadoy and missed one why macni he aimed us shishi at the bed shimbirti shishi fired habadoy and missed one why number 7 lagafi hatiska please fadlan bring shangal kare fadlan laakin an wali basin diray leyli asin diray khase ata korrenti an ka sheekayan malaya langa magaye galiyaleri maraykanka Somalia hay markun wali berahe cup of tea cup shaah hal isiyoy cup ki shaah ya linshani dammi beesada markii us dhiibay kaasadi lanka kaasada fadhiyana arabiga wali yar ku kasaayreed wali beray gudaayo ada afka Soomaaliga may macni waliba la raacada afkin Soomaaliga eh fadlan ka jartay waleri ilaa markii ada shaahiga noo dalbadaasi shaahi sheng leena tari amar eh may wali adduunyada waliba leen isticmaalay hadal macnihi fadlan ka jar hadal leh si naxariis leh laakiin Soomaalida wala burburi waliba fadlan mali sare gis ii wariyaha ii wali lamid ee la isticmaale maana ma fayla laakiin lanka mar walba oo tira fadlan walaalow fadlan walaalow faylata markan si kastaba haata wali beray warniyo afkin af Soomaaliga afkin eh fadlan mayl kaare lankii weydi wali beray fadlan ahaa fadlan ala kaareeri please please aleeri please ilaa macnaasha fadlan ah please afka Soomaaliga mayl kaare aleeri lankii ah fadlan ala ere weeri please waliba af Soomaaliga la kaareey fadlan ilaa afafka dhan la ta please fadlan af Soomaali ma ma weeri lankii fadlan af Carabiyo ee afka Soomaaliga may fadlan la kaare lankii meela fadheedi lan wiin ahay fikri anago 45 sano jar geeka please wala af Soomaali la kaareey ma gorda yaaba nagate niyo mahayo eri lankan okay mahay tmaaha okay magasin dalkin dagaalka jar 20 sen wala dalkin dagaalkan ka jarob ereyga fadlan please yasin ka mognayri please markii afkin an soob satan nabad markaas ka hoyas may wali macni ma ba ma kukulu maasan please hadalkin bu waliba ka bilaawday macni bila please bila fadlan waayo fadlan af Carabiyo afaf kalan leey ingiriiska please talyaaniga waliba nagaday berfafore Faransiisiga silfu play yahay af Jarmalkana may hay bite afka Soomaaliga markii lamaad islaahjoodad maayki maxaaga idii isin siin diriyata wali bliis laka erfaday sheena isin markaasa in isna gadaan is deegan holar markan wali beray bliis fadlan bring this thing sheyal kun qaad dash dash meel ismay galiyana tu wali bangaada sa the kitchen jikada for me ana in jikoda in kagaad gaad jikoda gaad lay meel erne jikoda ana in kagaad fadlan galeri number 7 have you received at helay a letter work at helay dash dash alan yet meel dash dash say from galiyana at helay work at from kukoyte alan yet wuli lam see right gola la carry this
sentences جمليال قر using أدقوا استعمالها سد following ولا هدرير bed شمبر da slash flew the room ميلان جملة دن اريا قلن جملة مركب انك ديسان ولي بارك ورنهام bed شمبر تو اما a bed article سي a bed شمبر flew from ولي بها كبوبتي the room قل كد نتيسا كبوبتي ساس هات سكان ديساس Parachutes, only by barcatuti arrayan. After Liani, you like him barcatutan of tits. Barcatutu, parachutes. Jumped aeroplane, the Euro ibudo body. Child on a pointed adidas, flat, fat burung, lady giver. But the cow milk one refrigerator for antijer. Special difficult, so I ask askada. Where this oven confused, arrayo badana like warero and misused the galat canaling is termalo. Eh. Past and past. Michel Ing, a week past. Steman la dafi. Is Teddy Baroyal carry these sentences, Jumladogun? He who surpassed Uswaliba Gudubay my house a day this morning. Hiraptunga a day dafi. Passed is a verb. Passed Marcas Firuwal carry. He who walked past my house. He who walked Gudubay past. Meli, Mani. Past my house معني وقت لا دافي يا إيدي قدوبي past مركاسي وقت لا دافي سيلين سيمبل باس تيني سارك past نفعيلي كيو مركاس قدوبو كيو ويلنا he told me سوالي با إنشاقي about his past experiences قبردوشي لا دافي يا إنشاقي he was see me سوالي با نكيا to live in the past to live in he was see me سوالي با نكيا to live in The past. Anti waqta ma'ni la dafi. Noliyu. B. Next and an other. Study baray la kari this example is sali alkum baray. Early next morning. Hiraabot ki hiraabta haddar air. She saw yo. Hiraabot. Ma'ni hiraabot ki hiraabta haddar air. Hiraabot ki hiraabti higdi. She saw wali barakta a light head madanalit. We arrived on Oliba Koine in Paris as a mother, Dalka Francisca Koine in Paris on Tuesday, Malinti, Telada the Haiti evening. Mani Makrabki Telada. The next day, Malinti Higdini, we went on Oliba and Bani sightseeing Hindi Duxi and Bani, Dalhis Gabang. The day after Malinti Kubadish, I saw an Oliba Arge, Mary Mary Arge. The other day, Malinti Higdi. A few days ago, Malmayer Mudilik Rog. Exercise lately. Choose Dora Elkari. The correct expression is Gaidduinka. Sahan Dora Elkari in the following Walah Darer. Go. I tried an Olibes Kadei to telephone. Intiana telephone you Adakin Dere. The other day. Malintikti Aranems and the next day. The next day Aran. I tried to telephone you. Olibes Kadei. Intiana telephone Hakin Dere. The next day. Malintikti. You must have been out. Iskumoko night yada. Have you other past gudubtaya mise passed? Passed yaran. Have you passed at the gudubtaya your driving test? Imtahanka babur wadawka eh. Barmostay. Barmoska naftista liyaniya lakin barmostay gudubtayu. Gulaysatay said. On the first day malinti inkuhurayti all went well. Wa maani all damantiya went waliba andar andiyanna well se fayla. Maani. Well, what was if I let and the end? But lacking on the next, yeah, Rane Bonito other days. But lacking on the other day, Malinti Kalet, there was a storm. Do Fangajert Lambert Affer. The crowd bullshit cheered. Fair rock, Japti, Sidi and Kodas, well, Erekor. Isburotin wal erkor. Isburoshin wal erkor. Marki mudaharad la subiyahat. The crowd bullshit cheered. Isburoti as the soldiers. Sidi askarta matched. Yungar diayeng past. Waktig il hadafi. Out of the darkness. Nearly a week passed before the girl was able to explain what had happened to her. One afternoon,
She set out from the coast in a small boat and was caught a storm. Towards evening, the boat struck a rock and the girl jumped into the sea. Then she swam to the shore after spending the whole night in the water. During that time, she covered a distance of 8 miles. Early next morning, she saw a light ahead. She knew she was near the shore because the light was high up on the cliffs. On arriving at the shore, the girl struggled up the cliff towards the light she had seen. That was all she remembered. When she woke up a day later, she found herself in hospital. Han rabta hadiga ay kuriita dhinta ho meelun wali baninka ek hob ilaahay ar asharki sodon ise dahad kaaso ciwaanshay haya out of the darkness wali bana asharkun etche sin kadir siyaayay malan aadan ingiriis oo iyo garabka siyaayan baxda maalmeenta nabadii walbarashooda jeel ha gudbiyo ka barnaamijkun beeslaanta ee ikhlaaska ka salaysan han rabta hadiga ay kuriita dhinta shanta qaaradood adduunyada meel walba isin roogtan mi magaala hobi isaga baahantiin buugun intii isaga nikala riirtan waliba aysan fadaasan buugun intii isun ithaan lamaada lahjadoodtii adakin fudud afka soomaaliga mike ee maxaaga isuga ka fasiran practice and progress oo macalin aadan ingiriis af soomaali la fahmo karo mike ee maxaaba ka sharaxay ku helo kortaana isanku emailka address ay u sheeyay adam@increase.hotmail.com hanikala hariir unun waliba ballan qaadanay isla markaanii la hariirtan intuna siin deersina قبل باسين كدير سي كورن اما سين تل مانغنا ميلك كين كدو اذا بوغن اد هانك كو هلا كورت نفتو والي لس دي بلاي ما مال ان مال اس سيني نفتو اي نفتين بمركن كور ريت والي باندر دارمي ربكو ابسين تمي والي دامانتين والي باكو وادا جرنا سفك دير او جيري ده اكرين اندرين دقيقات والبان والي بان معنيه توريال اما بلاويال لين حيس ده عمرقان او سداس لهانك غويو هاي سكاس ده بهاتو adduunyadan aan ka shaqaysanayn sidii iyadoo madoono aan ka tabaan aakharan aan ka shaqaysanayn nagoo sidii madii madoono moogadaan haatiska arday amalkana ilaahay dartiisan goobada may weeli kano isan amal falaasan daraadis ilaahay siin arago haay saheedana badsada safarka eedan dheeriye kalkalaagana kooka kanga xamuulka iska yaraayne naftay naftin markala wali bandar daarmay rabo ku absiinta Valentine no wali bo ashar kun ashar ki ga kordan hobna na shal gaad ilen neftu wali nis di bilay ma mal sine salamullahi alaykum wa Valentine ta chanatul firdausa firdausa arday